مدح ورباهين تحسبك معارض كاي وضني منير أحمد عقال وشير جرايد كوقبتي مغالة برعو ايا كتشوابي ايذاين وسوچه ديه قدوميها قبل كتوكدير محمد علي سليمان رماح وها انو هذا لو كتشه ديه سودو وينتي وفتي دا وضني برعسو قادي هذا الكيساسي حالة دو أبوري سوغو هاريماها اسكاها اللي منير أحمد عقال ايا وحكمي دا هذا اللي ديسي وعلاكا كلمة دي اللي مكو ورندونا هذا الرنتي aan u maleeynaayo ina si sax ah u bixin oo aniga igu wajahana oo munaasabadii balaadnayd ee lagu daafurayay diiwaanka kaar qaadashada doorashada Soomaaliland ku soo foolay dadka cod bixiyasha oo maanta ka qabsantay magaalada Burco xafladii loo qabtay oo Kaafi Hotel ka dhacday hadal uu ka jeediyay gudoomiyaha ama barasaabka sida qof uu yaqaan gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban oo ramax ku magaadheer hadalkaas oo ku arorayay eedeyn fara badan runtii oo aniga isoo jeediyay Munir ahaan oo ku saabsanayd inuu barasaabka ugu eedeeyay in waxyaabo ka dhacay Galooley uu sidoo sheegayay iyo Sheikh waan ugu aanan ogeyn iyo Burco oo ahaa soo dhaweyntii xisbiga wadani aan mas'uul ka ahaa qaladaasana iyo ay abuurtay iyo fowdo ninka waxa hagayayna uu ahaa sida uu barasaabka u dhigay aniga oo ah Munir runtii maanaan ogeyn meel oo ka dhacay manaanan arkin meel runtii ay qalalaase ka muuqday oo jidkan soo mureeynay ahaa waxaa laga soo bilaabo deegaanada gobolka Saaxiib ilaa aan Togdheer soo galeenay waftiga murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo aan ka mid ahaa nuguna la ku soo galbinayay runtii soo dhaweyn aad u ballaaran oo dad jamaahiir runtii ay deegaanadan soo mareenay xoog u tubnaayeen oo ay ka muuqatay qiiro fara badan dadkaas ciidimay abaabulin waxaan arkay dadkii hudisa waxa la yaab lahayd dadka deegaanka degmada Sheekh oo si ajiiba oo laba ilaawana xisbiga wadani iyo madaxdiisa u qaabilay barasaabka hadii xaq calaan ay kaga timi gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sanqartirasho iyo qaab runtii muuqashalaana gobolka Togdheer ku yimi demagar kare inuu kula soo gagalsho xisbiga wadani iyo mas'uuliyiintiisa iyo anaga toona laakiin arrimahaas arrimo jira maaha halkaan ka beeninaya wax dhibaato ah oo dhacayna maanaan ogi waxaanu abaabulayna ma jirin hadalkaygu wuxuu dhaliyay oo aan wanaag ahayna ma ogin oo waxaan wanaag ahayn nagama soo bixin warka barasaabkuna runtii uu xafladdaasi ka sheegay oo mas'uuliyiin badan ay fadhiyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo gudoomiyaha xisbiga wadani iyo komishinkii iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo cid walba fadhiyeen dee runtii ma filayn inuu iga eedeeyo barasaabku isagu oo aan runtii arrimaha hubsanin haatufun baa wuxuu tabiyey baan maleynayaa ama dee waxba dhigta loogu tuuray laakiin warkaasi anagu waraan maqalina ma ahayn eedeyntaasi mid meesha qabanaysay ma ahayn waana u dulqaadinaya saaxiibkay ninkaas saaxiib dhow baanu ahayn rafiiq wadaagna waanu ahayn marka wuxuu maleynayaa saaxiib inaad wax xubsataa mahad cali goodir star tv burco